شركي جودي دفولينتا حسبك كلميه ايا كقب سومي حرونتا دحا حسبك كلميه كاسو شرق دوميني مدحونيها جمهوريه دا سومالي لان مدن موسى بيح عبدي اهنا قدوميه حسبك تلادا سومالي لان هيا كلميه وحنا مدحونيها وهليني مدحوني كوحينك جمهوريه دا سومالي لان مدن عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي هوغانكا سره اي جودي دفولينتا حسبك كلميه وحانا شركا لغو قرفيي اريما حسبك كلميه waxaan warbaahinta u sharaxay nuxurka qodobada laga wada hadlay kulankan xogayaha guud ee xisbiga kulmiye mudane Faisal Cabdiraxmaan Madar waxa ka saaka fulintu ay ku yeesheen xarunta dhexe ee xisbiga kulmiye waxa warbixin laga dhageystay waftigi oo horka cayay gudoomiye kaxeenka labaad ee xisbiga kulmiye mudane Axmed Cabdi Dheere waftigaasi oo isku jiray xubno ka tirsan hoggaanka iyo fulinta xisbiga warbixintii ay gobolada iyo degmooyinka dalka kasoo diyaariyeen ayaa halkan runtii lagu wadaagay een waxa sidoo kale ka soo baxay qodobada ay ka mid yihiin koow xisbiga kulmiye waxa uu hadalkii ka soo yeeray xisbiyada mucaaradka ah ku tilmaamay mid qeyrul dastuuri ah oo qaran jabin ku ah qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sida awgeedna aanay qaranka ku lahayn xuquuq sharci qodobka labaad xisbiga kulmiye waxa uu ku amaanay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ahna gudoomiyaha xisbiga kulmiye ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo xeerarka ka dhanbalma waxaana madaxweynaha ahna gudoomiyaha xisbiga ay u soo jeediyeen in uu dulqaad muujiyo sidii uu awalba ku sifaysnaa hase yeeshee in aan dulqaadkiisa aanu noqonin mid dhibaato u geysanaya shuruucda dalka